garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho waxaa ka soo degtay deeq ka timid dowladda imaaraadka carabta taasoo ahayd gargaar loogu talagalay dadka ay abaartu saameysay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya oo ay horkacaysay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda soomaaliya ayaa tegay garoonka diyaaradaha iyagoo halkaasi kula wareegay deeqdan ka timid dowladda imaaraadka carabta wasiir khadiija maxamed digiriya ayaa si weyn ugu mahad celisay gurmadka gargaarka ah ee imaaraadku uu soo gaarsiiyey soomaaliya iyadoo sheegtay inay ku soo beegantay xilli si weyn loogu baahnaa waxaana hadalkeeda ay intaasi ku dartay in weli dalka meelo badan oo ka mid ah ay ka jirto abaarta waxaana ay ugu baaqday cid kasta oo geysan karta caawimo oo ku sugan gudaha dalka ama dibadda in ay dadkooda la soo gaadhaan gurmadka dowladda imaaraadka iyo shacabka imaaraadka waxaan uga mahad celinaynaa xaaladan adag ee ummadda Soomaaliyeed ay wajahayso xilli abaaro daran oo dalka uu ku jiro xaalad bini-aadanimo oo degdeg ah waxaana ku dhawaaqay mar labaad ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble marka waa uga mahad celinaynaa Soomaaliya markan xaaladahan ay ku jirto dadka way ka jeceshahay cidii u dhagan nuglaata baaqyada dowladda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ay direyso walaalaheen imaaraadkana waa markii labaad ay hadda diyaarad sahay gargaar wada oo raashin ah ayna soo gaarsiiyeen marka waxaan leeyahay intii noo gargaartay ilaahay ha u gargaaro weli waa taagan yahay baaqi weli waa taagan tahay xaaladii adkayd weliba xilli adag oo dalka doorasho uu ku jiro ay dadku waxyaabo fara badan aysan fursad u helaynin marka ummadda Soomaaliyeed inta gudaha joogtay inta dibadda joogtana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay isu gargaaraan dowladda dadaalkeedana in loo dhagan nuglaado saaxiibada Soomaaliyana waxaan ka rajaynaynaa inay xilligan adagna garab istaagaan deeqdani waxa ay noqonaysaa midii labaad ee dowladda imaaraadka carabtu ay keento waxaana 7 bishii lasoo dhaafay ee January imaaraadka carabtu muqdisho uu ka soo dejiyey deeq kale oo gargaar ahayd iyadoo xilligaasi ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble uu u mahad celiyey dowladda imaaraadka xiriirka ka dhexeeya dowladaha soomaaliya iyo imaaraadka carabta ayaa hadda muddo kadib u muuqday inuu soo wanaagsanaanayo kadib markii raalligelin ka socota dowladda soomaaliya uu ra-iisul wasaare rooble siiyey imaaraadka sidoo kalena uu ku tegay halkaasi safar qaatay dhowr cisho dalabkan uu ku yimi gargaarkan iminka soo gaadhay muqdisho ayaa la sheegay inuu ahaa mid ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen rooble dhankiisa ka yimi kaas oo dowladda dalkaasi uu kaga dalbaday inay ka qayb qaataan caawinta soomaaliya iyo sidoo kale ka qayb qaadashada uu gargaaridda dadka ay waxyeeladu kasoo gaadheen abaarta daba dheeraatay ee ka jirta deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha soomaaliya idaar usmaagane wararka laantaabka soomaaliga ah ee c b a t v magaalada muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.